baan tara waxaan leeyahay hortinimaki ahmed garaad baan kalmad oranayaa inay garaad soo fixalay lahaa nabad ma doona hortaadeer waan ugu nabad isaa kama hayno naga cararta dad malaha xaqii naas ay soo qabtay nabad bi qabto hadda heshaan banala soo hadlo aan ka tashanayna kullay wallahi ma hayne waa tahay nimankii garaad laawayaasha ahaa oo miidiyaha mar dambana haddana ku soo jabay oo wabaadoodu baxayso marna nabad baryaya marna dagaal afka baarkii soo fulay nima ay ka keenayso iclaaminaya waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego intaa waxaa dagaalku ka socday oo weerarku ka socday waxay ahayn beesha isaaq ama maamul ha ahaadeen ama qabaayil iyo ciidan beeleed ha noqdeen dagaalkii duraato waxaa laga soo abaabulay xero isaaq waxaa laga soo abaabulay xero habar jeclo waa tahay waa nimankii duulaan imiday ay waxa weeyaan gardarada ku imid ay gardaradii shalay toola dhirbaaxa kulul in lagu dhufto ciidamada n s s b ay ku dhuftaan ay u horseeday ayaa sidaa u hadlaya oo af ma wada laho meel ma wada jeedee waa kuwan haddana mar kale maxaabiista qoryaha aan lahayn ee midiya aad ka hadashiiseen ee aad layseen waxaad ogaataan annaguna kuwa aanu hayno ayaanu odhanna keebaa u dhigma xeerna qabanayaa ma jiro marka si foolxun loo garaaco si foolxun loo dhabiyeeyo ayay cabaadka jabsadaan oodooya halkaa calaacal iyo faan iyo boodbood iyo bashbash la soo fadhiistaane yah maanta waxa ku dhacay ma yare ee annaguna waxaanu nidhi nibaddii adeer weyne naga soo orodayo annagu fasaxnaye idinkuma haysaa balbaashan aad u raadinaysaan dagaalka hawd qorilugud iyo isbaabtiisa ka soo cusboonaaday oo shalay iyo duraad ka dhacay waxaan maqlayay qolaal leh habar jeclo soomaalilaannimo iyo isaaqnimo iyo derisnimo iyo ehelnimoaan ku dhinac taagana waxaa dhibayay maanta gubay ay wabaadaa la soo hayaan waydun garanaysaan wayaanan adalka idigu badine qodobadaas iyo qodobo kale aan idigu hayaa muuqaalkeena ood ku daawan doontaan balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusubaad taa mar koobaad kanaalkeena soo booqatay mafadigub subscribe-ta dhaca kusay sidoo kale sidaad muuqaalkeena ku soo gaaro sheertay laagta waa hiil qarana kaga gariira ayaa idin leeyahay wabaadii uwanta iyo dagaalkay ku baaqeen iyo howlahay u jeedaan iyo waxay hoostaa ka wadaan iyo beenta iyo probagandada miiriyaha la taagan yihiin baan idinka dabageyn doonaa gobgob dhashay iga sheergareeya baan idin leeyahay muuqaalka haygu nacasoobinaye haddaan taaga kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo gudo noqdo bal qodobada ida hayo bal waxaan doonayaa marka hore waxa ka qaylsiiyey inaan marbar idila wadaago kadibna qayladooda aan idigu xigsiiye waa ninkii boqor buur madow ahaa oo wacdara dhigay nimankii huwantaana ka keenay inay wabaadaa guraan qodobka labaad waxa weeya nimankii g36 ahaa oo jiidaa hore si toosa iskaga soo xaadiriyay qoriiligudna soo gaadhay ka lifadhen inay nimankii huwanta ahaa iyo garaad laabayaashooda caadaa soo guraan waa boqorka jamhuuriyadda soomaaliland ama boqorka afrika oo maanta hub aad iyo aad u fara badan iyo gawaadhi ugu deeqay ciidanka s s b waa araad ambalaas 52 tiknika 3 layli 2 dhayne iyo qalab hubeed oo dhammaystiran dhammaantii waa boqorkii geeska afrika boqor cismaan buur madow oo si toosa dagaalka u soo galay guul horta ayaan leeyahay boqorku ballanqaadka uu sameeyey ciidamada s s b si toosa ayuu uga soo baxay oo waydun arkisaano markii hore jidoonu iska xaadiriyey dabaabadihii iyo waxa weeye asaanadii military ee ugu ballanqaadeena waa kaa maantaba geeyey markuu arkay arrimuhu siday u socdaan haddaba nimankii huwantaha markay arkeen in maanta isaaqmidoobay in dhan kasta ay iskaga hub urursadeen in maanta u jeedaan nabadda ay huwan aastay in aan halkaa laga soo fiqin taana ayna yeelin raalina ayna ka ahayn waxay go'aamiyeen iyo barac baraxay imaadeenna laysku haleeli doono oo sidii shalay toolo iyo daraa toolo loo galay si ka badan loo sikali doono oy kalifeen in buuhoodana deegaan cusubayn inagu leenahay uu noqdo siday kuwii horeba u ahaayeen ayaa waxa dhacay inay nimanka wabaadaa soo guraane markiiba social media soo fadhiistaan iyaga oo marba af iyo waxa weeyaan nooc mina noocaati jirjiroole isku bedbedelay oo ku hadlaya doonayana inayn aqligeena sarraftaan ay iibsadaan oo beentii ay walba la iman jireen ay mar labaadna inagu hodaan aynu isku dhiganno waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego dagaalkii u dhuuma badane
شن يلواتن كي أغس دعاي دقال كدن بايا ودولانا وحرية ساقان قوغالني حويراتي متشورو انتا وحا دقال كسعودي وغيره كسعودي وحاهم بياشا عساق اما ما ملها هادين اما قبايل يعيدن بيلات النقضيان الصوب بلابي يعيدن بي صوب ديرين حقبا وحا لولا ييير ساسي كوب بلابي كي ميقاقل يقا صوب بلابي او صوب ويرري وميقاقل صوب ويرري كي بولي اصوان عارقابا هيد كي عارقابا بوده هيدا او حد ارها يقا سوء قدد كل ايي او سببتا ايي فتما داس سبب اوها تقال كي دهر اتو تقال ميسان كالي او انتا سوء قفل لغا يابا انا يقول لما تاي او ابابل كيسي قشيه سلعيد كبير شيء كتعيد قرين كرتان مجدو waxaa laga soo abaabulay xara isaad waxaa laga soo abaabulay xara habar jacro waxaa lagu soo abaabulay talo waxaan la galiyay waqti fara badan maanta waxay arkaan halka uga muuqataa in inta ku dhacday ay saleelahayd in ka badan ay haleeli doonto ay ku dhici doonto waxay ka murmayaan in ay iyagu wax walba oo fidnaa ay wax walba xumaana kuwa bilaabay ay yihiin marka laga jawaabay gacan bir ah waliba laga jawaabana waa taaydu arkisan oo qeyladaas ka baxaysa oo wabaadaas ay gurayaan waxyaalaha dhibay ee maanta ka fadhiisan lahayn qodobkii koowaad waa idin dhibay qodobka labaadna idin dhibay waxay tahay in G36 toosa jiida hore qorin guud ay iskaga soo xaadiriyaan habar jecliyo in waxa weeye reerka G36 soo go horeeyay habar yoonisna ay gacmaha is qabsadaan inta dambana ay soo socoto taasina ay tahay jabkoogi iyo in aanu yeelano buu hoodla iyo meel kasta bariya hadhigdhigtee waxaan soo gaaray walaaladayo garxajis oo hiilka aanu ka walaalnahay oo dhiigaan wal ka walaalnahay waxa weeyaan maanta ciidankii ku badnaa baan noo yimid ciidamada dambana way soo socdaan insha allah waan soo dhaweyn doonaa waxaan leenahay nimanka dhulbaantii halkan ka soo qalqaynaya yaa walbaan isna qani walbaan anagu waxaan ku wadi yani markaan hore isbaranayna maanta aan hore isu baray waxaan leeyahay nimankii garxajisaad garanaysaana maanta inoo yimaadeen waxaan leeyahay u baneeya adeer magaalada buu hooda la yidhaaho iyaga ayaa iskala wareegi doona insha allah waana idahayaa iminka waxa u dambeyn lahayna raggan waa garanaysaana waa G36 waa raggii berigii aad ka cabaadi jirteen waa dhulkana iyagaa leh qurlugud iyagaa leh deegaankana iyagaa leh adeerow halkaa shageedna iyagaa leh tanna meygaagalay soo joogta iyagaa leh cidna adeer looga tirsamo deegaana iyo dhulla way ku yeelan doonaan weliba iyo baraago weliba haddii ciidankiinu meel kasta uu ka yimaado ama siwaarow ha yimaado ama harti ha yimaado ama cid kale haydii timaadee annagana adeer kuwan baa noo imanayaa dhiigkaa ku walaala xabadooda waa tahay arrinta dhibtay ee labaadna waa taa aydun arkaysaan maanta nimankaasi wabaada ka soo yeedhsiisay ee waxa weeyaan ay kuwa garaadlaawayaashooda isku soo dabagaleen ee miidiyaha u haystaan ay sidaa miidiyaha u soo taagan yihiin ee caadaa la hayaa ya isbadhaantii dhasheed weeyaan waa nimanka intay dembiga galaan hadhow toolna iyagu wabaadaa guree booteeye balkaanna ila dhegaysta haddaa doqonka ah iyo siduu u naacleeyahay maantaynu wada hadli karnaa ha awal dowlad iyo muxuu ahaa ciidan qaran iyo ha waxba maaragtay carabkiinu saarnaa idinkoon ka maqnayn ore dagaalku maanta inooma bilaabanay intaaba waa socday kamana aydaan maqnayn haddaad cid habar wacataanna kama aydaan maqnayn haddii aad idinku gaar utihiin oo darisnimo tihiin intaa waa laydinla hadlayo kama aydaan maqnayn mandaydka isimada iyo maxamuud guuleed iyo shirka ay guddoomiyeen sida ay u hadleen haddaynu wada hadli karnaa waxaynu u wada hadli karnaa habar jecloy weli waxaad saaran tahay ictiraafkii baa la cunay weli waxaad saaran tahay doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii iyo beesha caalamka waxa indhaha ku haysay baa la cunay intaba annaku mar hore aanu laalnay inaad ka samirteen baan moodayay oo dan habar jalecnimo iyo darisnimo aad ku xisaabtanteen waxaase halkaa ka cad habar jeclo inay doonayso inay soomaaliyanaanimada ay sheegtaan gobolladaas waqooyi hargeysiyo burco ay wakiil ka ahayd oo ay hadda ogaatay inay wixiiba god ku dhaceen haddaad ogaatiin ninkaan calaacalaya ee isla boote
نكاوبا داغوري او هاو هاصو لك كاري و ان مات و هي كتشرين مروال بين غسرين و هيابين و غسرين مات و غد كود عينو كتشرين و هاي راتك توكا عين و لوكا كارني او اني ان سوكا بني نبر كيننا اني ادر مرنت باني كارين كان ايلي هنا اني سو كارين سلاسل كوبيلا ماتي بارساس كوسوريسا و بدو نساس و بهدوتا و تاتا يبو يغانان كوبي ابان نبات فوقاتان ما أنت وحوي يعني قد قدم الآن أركينه فرح ما ذاك الصوم وقتها نبدأ كأسنا يمر خلاص قرون تي قرون تي بلا لغزي جبجي وبا فاحذي قرحذي أرتيد ومبهنين هاي استانبول ولاينا ورحمة جلاله وإسلامنا أيه ورباته وإسلامنا أيه ونبدي نبدي ما إن نبدي باش نبدي هذا ولا قرط صوف حال إنه ويدينا يي وروينا يطلق يا ورنا وعيب صننا أيه لك تي تريز تي تريز تجلس نواسود وين ناكر حجز وسود وين نا أنت صوص عطنا وحاول لنا يطلق يا وقع عفرنك سود وين أنت تمينا سير شرف لما نوسود وين وحاول لنا يدور باتي ونبدي ونبدي وين هن وعيب صننا أيه رجال هاي ركبنا صوب وين هذا هو قاعد يجي بيركور بحد سودوري سيتي أنا كبرنا جا بلايد الدونة حد سودوري سوار ولا مركور ربع أنا هدي أنا وحبيس كأني كرين أو أنا رب وحبيس كود كرين أو رب هذا كود على أنا كسوة سنين كهكيني سو وحاسو على على يو حاسو وباء يو إن أنا سكو ديد ده وحبي ما هي ستي ده سكو كان كان قبل إنا أنت كود يرجع لي ستي ده كود أي وحبيس كأني من تقول نمو انت هذا لك انا هاي هو داي حرنا نين انت والله هاي با تواوع ما انت رشيخ السحاق ساسك عبا سو قبصة ديني هو ني اتكيست او دبدا حجستو حفايدها سو ناك سن وانا اوكي جستانا سنكو حراتان يعني ايدي سيمنو حوقا قبولو لقي مركو ادو سيدي سن تقال كهود قرل لقود ايو اسبابتي سكسو اسبوناضي وشالي ايو الدخلات كدعي waxa maqlayay qolal le habar jeelo Soomaalinimo iyo isaaqnimo iyo darisnimo iyo ehelnimo aan ku dhinac taaganay waxa weeyaan anagu dhulbahaanta haduu gardaray hay waxaanu diyaar u nahay inaanu gacanta ku dhigno waxa dhanyihi xariiq anaga waa waxa maqlayay inuu weeyo caaqil oo le sax iyo khald buu waxaanu ku raaceynaa habar jeel hadaan sax iyo khald ku raacdo dhulbahaanto nin adeer badan baa soo waa lagu iman هدي أذ خلاص كره عبو يجن خلاص بالكره عي لكن وحن ليه جودهان وحن ليه وكم باقية هذا ده الإسلام التهيل وح جرني تقال كاس وتقال بلد كل ده وحن هين لقدي المايل ما نضليسو كل ده رضوات هي أرور صدان أي فرق كورتين أي ستان ما أنت أي حنو تسي أي وبعد الله هيان أي كأنت إيه إنا كقصينا انت الواصل ليلو وحبا ماها ولي الاسم قارن ولي قريها افكوه وحوناك سكا مبحن او مكولو لانو انبيل من نقنين رقي لوغو تلقى لين مدحوغ موذا قارن يا بريوغ رق مدحوغ قارن ما يسلسك وعيرك بريوغ بريوغ وح قارن بدا يسطايا كي اتبالا سيدي هدلار ليدقو مقو مدين لها نسو قادن ما توان هاي سنة وحبا وبادو يعني يدي قدمان وحانو قبرنو ما حبيس يو واحد انتي يا ان اي نوع با يدي الهاتف بك يعني كم مدين هنا ويدي كاكا كاكا وما تا ويال الدكتور ابو لوك تكين يا وحي ابو قرسن لنا صوت حي وبعد تشوتشيا اسكن مستا يا ريستا نقول بابا هل كل قوم مدين هاي انت لو سو غاريو اسك سوبا كلها يا اسم وحبا هذا البدن هاي المبحشو وحنا كو تاري مايو رقنا سكيغت إن ميسيد رقنا كو أن قبل ميسيدو كو بري ميسيدو كاوي إن مايو تورنتي بان إدلا يا مات تورنتي رقا هكا كو سوغان يا مات سوهو بورو صدي مالن أي نو نقضا مالن لغا قبتو متاقنا بان كو لايا بيرول بان نغا سداو هاي سنة إدو كوني حاكينا نوفر ليا وله هوني وله هوني وانا صوصو عنا وانا صوصو عنا وله هوني وله هوني وله هوني وله هوني لا هوني ولا هوني سقعر عيري قال لي رفع سقعر شيدي هو رسالة سنتي بنو بحلاف الهوني عيد نار في السنة إيش أبوها السنة قرلو بدور أن قرلو بدور قرأت ماها شيدي قول بس هالسنة وتهت سنة هاي
talaabada aan soo qaadno waxaad ku warqabi doontaan amba aad ku warheli doontaan amba aad ogsoonaan doontaan halkaanu gaari doonaa meel aydun garanaysaan inay tahay wuxuu idin aafsan yahay idinkana kaasunba marba qayb laydugu reebayayo laydugu muqmadaynayay waxba nicdaha gurno miidiyaha kuwaad isleedihiin dhalinyartiina kiciya waxay idin taraan tiktok bay ka wada qaydayaan caawi waxa ciidankii joogaa ma taqaanaa aguu joogaa ciidankii wuxuu joogaa shingiid oo daraad u joogay ma garad ciidankee jooga ciidankii axmed galay hadda shingeed buu joogaa ciidankii maxaa la ka dagaalamaynaa iyo la dagaalamaynaa markaa maxaa xageega tignikada u keenaa markaa xagee lagu dagaalamayaa markaa waxaa telegram kala soo dhigay wiil axmed garaada oo jiida lagu qabsadoo la biraynaya haddana soo dhigay haye wallahi caloosha igu soo dhacday haddaan daawaday haye goobihii shalay aynu qabsanayna dib baynu uga soo kacnaa maxay markaa shalay lagu dhinta maxaa markaa tignika xagee keenaa markaa dagaalba diyaar loomahay garaadkii axmed garaadna waa ka nabadda maanta ku baaqaye xagee yaa dagaal diyaaro ama xagee galaa meesha meel isaliigaya markaa mishinba markaa meesha nin reeha gala oo la biraynaya wallahi haddaan soo daawaday ilah cadaabtaygiile caloosha iga soo dhacday naalaya axmed folooq bay duubeen ma dagaal ba galaa naalaya axmed folooggaa duub duuba bal ciidanka ka ciidantikow waa kuwa kuwa ila folooq bay duubanayaan ay islahaayeen waxbay idinka celin doonaana waxbay idinka odhan doonaan oo maanta waxay ragna hubiisa aladba soo warursadeen oo idinka halka ka arkaya ragna de waa kuwa folooga duubaya halka ka calcaaday nin baa la biray nin baa caynka laga yeelay nin baa sidan la yidhi nin baa waa kan nin baa sida caynkan alaykulaxr waxaa idin leeyahay muuqaalkii noo shargaraya laygareeya belfu garcia booni argagixisa garcia waxaa idinka tegeen tan muuqaalkii muuqaalka kulmi doono sidaas iyo nabaadiino.